أفتي ذوان كوهنا لها عوين الران كل قرون لها لا دوي لو دادتكو وها قبيلة دادتكو ليسي انت يا وناق امارات كلية هاي فاقا مش يكاين كرا انك عادي ما هاي امارات وما يلغون على انكرا وروح دا يا لايف كا يا بيوري دا this is مارينا بيتش انك عادي ما يا life is too short امارات meel lagu noolaan karo weeye waa meel lagu noolaan karo nafta lagu aamini karo future ka dar xoolo helo blankayga waxaan ku noolaan doonaa imaaraadka wadan muslim ah wadan qurux badan wadan raaxo leh maasha allah soomaalidu waa iska nimaanaa imaaraadka calaalaan raadinayna business pass oo meel ku yimid aan la aqoon baan raadinaynaa laakiin ma naqaan sida loo noolaado yaa dabaqadaas oo kalena ma dhisanno 24 saacana waa ordaynaa yaa 24 saacan waa ordaynaa business kaas oo kalena ma samaysanno sama business kaas oo kalena ما سمعتنا ماشى عن فريحة حتى وسيم بحنيس صرت أقول حدا فيري سيسو ده مرة يسمع لك هيلتون وتيل بهلك أكويا لا إن بعادي ما سكو أنت يدرم إسك سوقات بهلك إسك إنجوي كريا سو مال مال باتي سام كاسة حل غورناي وكان سامبوس سامبوس أصيع قبلي مقالة شو وده بوربورين خليها بررت يا قرو قرح ذا يا ويا الكذا بروي عن تدي سكدا يو بناك أصوب حق إم إم إس هالكاسة شفته يا مارينا بيت بيشفته إن بعد ما من الليل وصل ومال إلهي اللي وصل إذا كودك كده جنا حق الموضوع كوريير أو عرير أنت أسكك شيء يبقى الله يسكرفته أنا بس أنت نشوفه nolosha waan ka raaxaysanaya MMS alay dhaha maxay ka taqaanaa real dumarlandis waxaan rabaa maalintii dumarland yimaadaan imaaraadka inaan sidaan aan meeshaan geyn lahaa inaan aqaano taas waa iyaga u raadinaya iduku been baa isu sheegtaan oo xarfaa ilmahayga wixii alla ku hagaajiya ilmahaaga soo kaasaa qorraxdu waa dhacday taabadii beautiful ah hab kaas wala fuula ila kor ku jooga waa kaasa dad ba saaran you know naba caadi ma aha innaba caadi ma aha meel ilaahay lagu sugan jooga sama isi beautiful place wow wow yaa habka loo qonta kasaha annanka yalaafiya talabada habsamida asa weheda milyoon hibo la siyaysta yaa hadii la jeceshahay iyo waxaad ila necbtahayba waxaan alla ku siin ma heli maayo yaa adduunyadu waa laba habeen waa laba ayaamood labadaada ayaamood baa lagu raaxaystaa anigu maalintaydi every dog has a day today is my day channel kayga hadda daawatan subscribe isaara sama isaara ana war ka smadow gaaba fadhiya waxaan ka hayaa yaa ku sheegay badda ka soo baxay badda saabti dal leba ku raaxaystay ka soo joogay one day waa laga yaabaa dumar landis inaan qabta isugu nimaan meeshaas inaan hiltoon degno badda ku yaala akteeda ana ka ku raaxaysan sama salaam aya meel kasta joogtaan waxa idin leeyahay love you
subscribe my channel convocation shilimada haystaan ka noolaada wax qashinka isku jirtaan iyo balwada iyo waxa iska daaya halkaan imaada enjoy gareeyo teeladaga shilinka waa shaqaysaan la hadhowna balaayada ka dhacda alaa allah yaa dadka qurba joogta ah xaraanta iska daaya xoolo xalaala shaqaysta sax ku imaada afarta naagood afka u dhacay iska daaya hal naag guursada ayaa caruur aad qaadi karto dartiis geyn karta dhal saddex caruura afar caruura inee boqol caruura meel aad ku xaraysa sida geeli la arag maanta geel xataa waa fuura laasiyo bicaus waa timekayga caruurta waa ii karta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.